calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimo calansida media fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe saar gombolka furuda wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo arbaca ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah barnaamij yar rabshado wata oo ka socda magaalada Gaalkacyo iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay boqolaal hooyo oo isku soo baxay isla markaasina dalbaday in madaxweyne farmaajo Fahad Yasiin inta ka hartay ciyaalkooda u soo celiyaan hadii oo Alla yaqaano isla markaasina u duceynayaan hadii ay soo celi waayaan adduun iyo aakhiro ay habaar la daba joogayaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka socda barnaamij rabshado wata oo ay dhigayaan dadka deegaanka magaalada oo ah kuwa caraysan una badan haween aad u waaweyn banaanbaxayaashan oo isugu jira haween caruur iyo dhalinyaro ayaa isu soo baxay iyagoona dalbanaya in dib loo soo celiyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea oo qaarkood la sheegay in lagu dilay dagaal ka dhacay dalkaasi Itoobiya gabi ahaanba qaarkood la xasuuqay sidoo kale dadka dhigaya banaanbaxa ayaa qaarkood taayaro waaweyn gubeeyay wadooyinka magaalada Gaalkacyo iyagoona sheegay inay aad u xun yihiin sida ay carabka ugu dhufteen in dhalinyaro loo qaaday tababar lagu laayay dagaalkii gobolka Digreega qaar ka mid ah barnaamijyasha u badan hooyooyin oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in dib loo soo celiyo dhalinyarada horay dowladda tababar ugu qaaday dalkaasi Eritrea isla markaasina inta ka hartay ee nol ay u soo celiyaan haddii ay la yaqaanaan si kastaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay warar maalmihii dambe si weyn baraha bulshada loogu faafiyay oo lagu sheegay in ciidamo Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday Eritrea ay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya dowladda farmaajo uu hadlayay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mr. Dube ayaa sheegay in dana siyaasadeed laga leeyahay wararka la faafiyay isla markaasina la doonayo in la jahwareeriyo hooyooyinka Soomaaliyeed isagoo arrintaasi nasiib darro ku tilmaamay wasiir Dube oo laga dareemayay waraaqad loo soo qoray inuu kaliya ku hadlayay maadaama asiga bilooyin kaliya uu joogo xilka isla markaasina horay oo dowladda federaalka Soomaaliya uga mid ahayn ayaa iminka la aaminsan yahay in loo soo adeegsado oo kaliya hurdana laga soo kiciyay isla markaasina la yiri arrintani beenay si kastaba ha ahaatee hooyooyin waaweyn oo oynaya miyaa been ka sheegaya in ciyaalkoodii ay maqan yihiin si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo waxaa loogu baaqayaa inuu shacabka Soomaaliyeed hor yimaado haddii uu dan iyo xaajo ka leeyahay dhinaca kale afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere oo la sheegay qofkii soo sheega inuu helayo $500,000 guddoomiye sanyare oo abaalmarin u ballanqaaday ciddii soo disha Sheikh Cali Dheere ama soo sheegta guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa u jawaabay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheikh Cali Dheere oo horay u tilmaamay in guddoomiyaha Sanyare uu jeediyey hadal gef weyn ku ah diinta isaga oona dagaalyahanada Al-Shabaab amray inay soo dilaan guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Sanyare oo hadalkaasi ka jawaabayay kadib munaasabo baroor diiq ahi oo loogu qabtay Gaalkacyo ayaa sheegay in Cali Dheere uu yahay nin dambi weyn ka galay ummadda Soomaaliyeed isla markaasina ka dambeeyay weeraro iyo qaraxyo dad badan ay ku nafwaayeen mujrimkii weynaa ee Cali Dheere ayaa ii soo dhaartay Cali Dheere geed hoostiisa ayuu fadhiyaa Cali Dheere waxaan leeyahay qaraxii shaamow dadkii ku dhintay ardaydii ku dhammaaday hargaha iyo saamaha 700 ee ku dhintay Zoobe dadkii 200 ahaa ee ku dhintay X control wiilasha aad u qubeynayso waa kuwaas qaraabadooda ayuu yiri sidoo kale wuxuu abaalmarin lacageed oo gaaraysa ilaa $500,000 u ballan qaaday ciddii soo disha afhayeenka kooxda Al-Shabaab 2 milyan oo qof ayuu afkooda ku sheegay in la dilay Cali Dheere waxaan ballan qaadayaa ciddii isaga soo disha in la siinayo lacag $500,000 ayuu mar kale yiri guddoomiye Cabdilatiif hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay kordhisay weerarada ay ka fuliso Gaalkacyo waxaana kooxdan ay horay u dishay Axmed Muuse Nuur oo ahaa guddoomiyihii gobolka Mudug sidoo kalena la dhashay Cabdilatiif Muuse Sanyare dhinaca kale ururada bulshada rayidka ahi oo war cusub ka soo saaray doorashooyinka dalka guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ahi mudane Cismaan Tahaliil Shaatax oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka gaar ahaan khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka dalka 2020-ka Shaatax ayaa sheegay inka bulshada rayid ahaan ay wadaan dadaalo xal loogu raadinayo muranka ka taagan doorashooyinka dalka sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyay in xal mideysan laga gaaro doorashooyinka 8 Febraayo ee sanadka 2020-ka guddoomiyaha ururada bulshada rayidka mudane Cismaan Tahaliil Shaatax oo hadalkiisa sii watay ayaa shaaca ka qaaday in qodobada la isku hayo ay yihiin guddiga doorashooyinka Soomaaliland iyo arrinta gobolka Gedo isla markaasina ay ku baaqayaan in xal laga gaaro waxaan dareensannahay bulshada rayidka ahi oo dhex
dhexdhexaadka ah arrinta inay hawshooda sii wadaan rajooyinka aan ka qabno waa in xal laga gaaro 8 Febraayo ka hor in laga shaqeeyo qodobada la isku hayo gaar ahaan saddexda arrimood sida arrinta guddiga lagu muransan yahay arrinta Soomaaliland iyo gobolka Gedo ayuu yiri guddoomiye Cismaan Shaatax ugu dambeyntii wuxuu ku baaqay in la isugu yimaado shir weyne kale oo ay ka qayb tahay bulshada rayidka sida loogu wada hadlo khilaafka ka jira dalka iyo doorashooyinka hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo oo weli ismari waa uu ka taagan yahay hanaanka doorashada dalka isla markaasina uu sii dhamaanayo waqtiga loo qorsheeyay in la qabto doorashada dalka fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xilka qaadis culus oo qabyaaladaysan ayaa la sameeyay taliyaha ciidanka xoogga dalka general Ludowa Yusuf Raage ayaa xilka ka qaaday taliyihii guuntada 10aad ee qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka general Maxamed Cali Cadow Sanka isla markaasna lagu tilmaamay xilligaani xilka qaadistaasi mid ay tahay mid loo beegsanayo dana gaar ahay digreeta kasoo baxday xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa xilkaasi loogu magacaabay Colonel Cabdi Rashiid Saciid Cabdi Gooje oo muddo dheer ku soo jiray arrimaha ciidanka ka hor intii aan xilka laga qaadin General Maxamed Cali Cadow ayaa loogu yeeray magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa ujeedka xilka looga qaaday waxay ka dambeysay kadib markii lagu soo eedeeyey inuu ku lug leeyahay musuqmaasuq lagu eedeeyey maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisha kale ee musuqmaasuqa lala xiriiriyey waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka xasilinta ee gobolka Gedo Bakaal Kooke ma cadda in musuqmaasuqaasi lagu helay iyo in kale tani ayaa ku soo aadaysa xilli qamiistii xilka qaadis lagu sameeyay guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Nuur Haaji Macalin oo lagu eedeeyay wada shaqayn la'aan iyo cabasho ay ka soo gudbiyeen dadka deegaanka ahi warqada uu soo saaray wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen haatana ka mid ahay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ugu wakiilka ahi gobolka Gedo ayaa Axmed Bulle Garaad loogu magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay beeg si gaar ku hayso saraakiisha ku jira ciidamada qalabka sida isla markaasina qabiil ahaan loo beegsanayo saraakiil sarsare dhinaca kale Cumar Finish oo dhaqaale ka raadinaya dowladda Sweden iyo arrintii ka dambeysay oo la ogaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo sidoo kale ah duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan xasaasiya kula qaatay xafiiska safiir ku xigeenka Sweden ee Soomaaliya gabadha lagu magacaabo Petra Cumar Finish ayaa safiirka kala hadlay dhaqaalaha ay dowladda Sweden ay siiso dowladda Soomaaliya gaar ahaan midka ay ku taageerto gobolka Banaadir ee uu mas-uulka ka yahay labada mas-uul ayaa isku raacay in la dardar geliyo mataaneynta labada magaalo ee Muqdisho iyo Cottonbrook iyada oo guddoomiye Finish uga mahadceliyay safiir ku xigeenka tababarada ay dowladdiisu ay siiyaan shaqaalaha dowladda hoose sidoo kale waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray kaalinta ay dowladda Sweden ku leedahay dib u soo laabashada dalka midaasi oo uu maamulka gobolka Banaadir u sheegay inay qayb weyn ka qaadanayso horumarka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka safiirku xigeenka Sweden ee Soomaaliya ayaa dhinaceeda ballan qaaday inay kordhin doonaan taageerada ay siiyaan shacabka gobolka Banaadir iyadoona maamulka gobolka ku bogaadisay howlaha ay bulshada caasimadda u hayaan kulankani ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii dambe maamulka gobolka Banaadir lagu dhaliilo waxqabad la'aan caasimadda xilli ay malaayiin doolar oo mucaawinooyin ahi ay ka dalbadaan dalalka beesha caalamka marka laga imaado canshuurta ay ka qaado gobolka oo la sheegay inay dib ugu soo noqoto dhinaca kale dalal ay Soomaaliya ku jirto oo cod ku waayi doono UN-ka qaramada midoobay ayaa sheegtay in 9 dal oo Afrikaan ahi oo ka mid tahay Soomaaliya lagu leeyahay lacago ay bixiyaan dalalka xubnaha ka ah UN-ka sidaas daraaddeed ay meesha ka bixiso xuquuqdooda dhanka codeynta ah ee qaramada midoobay waana haddii ay bixin waayaan lacagta laga qaado dalalkaasi ee loogu talagalay in lagu kaabo miisaaniyadda howlgalka qaramada midoobay waddamadan ayaa laga doonayaa inay bixiyaan lacagaha lagu leeyahay Soomaaliya waxaa lagu leeyahay 1,444,000 oo dollar waddamada kale ee loo haysto lacagta waxaa ka mid ah Iran oo laga rabo inay bixiso 16 milyan goonka oo ka mid ah oo 90,000 lagu leeyahay Zimbabwe 81,000 ayaa lagu leeyahay Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika 29,000 ayaa lagu leeyahay South Sudan 22,000 ayaa lagu leeyahay Niger 6,000 ayaa lagu leeyahay Comoros 871,000 ayaa lagu leeyahay Jasiiradda Sao Tome waxaa lagu leeyahay 829,000 ayaa lagu leeyahay iyo Libya oo la doonayo inay bixiso
todoba boqol oo kun oo dollar. Qaramada midoobay ayaa sheegtay ciddii lagu leeyahay lacag deyn ah isla markaasina aysan ku codayn doonin. Qaramada midoobay hase ahaatee Soomaaliya haddii aysan lacagtaasi bixi wayso ayaa ah inay waxba cod ahay ku lahayn qaramada midoobay. أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنوغو عصوبتاي مع السند.